مدمدو ويا كديران كولن كي مدحوين موسى بيحي عبدي يا مدحوينها ودن كصومالي يا حسن شيخ محمود كود احمرين مقالة جبوتي احرمت ودن كاسي امباسي تورموني كو اهلا تليها دينا عامان كي مدحوينها كيني يا ياسي ربضن داها كقاطي ودا هذا اللدى صومالي لان يا صومالي اي كو هشيين اي فرمان مدبو هشي سيمبا مسوا كالدغا warbixintee nana ayaynu ku falaqaynaynaa sarkaalka sare ee ka tirsan wadanka Kenya iyo siraha uu daboolka ka rugay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland kama aya hadlin kulanka labada madaxweyne dhexmaray hase ahaatee ambassador Munika oo ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha wadanka Kenya ayaa kulankooda waxa ay kaga faalootay barteeda Twitterka waxana ay sheegtay wada hadallada ay ku heshiyeen Somaliland iyo Soomaaliya inay yihiin kuwa dib u heshiisiinay ayna ku faraxsan yihiin inay qaateen wadada nabadgelyada iyo isfahanka maadaama oo arinta Hargeysa iyo Muqdisho ay muddo dheer soo jeetamaysay sarkaalka sare ee ka tirsan wadanka Kenya ee ambassador Munika ayaa barteeda Twitterka waxa ay ku soo qortay waxa soo dhaweeyneena dhammaan dhinacyada inay ku socdaan wadada nabada waarta 8 December hoggaamiyeyaasha Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay ku heshiiyeen dib u heshiisiin haweeneydan Kenyaanka ah ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda inay meeshaasi ku sugnayd iyo sida oo kale inay iyada lafteedu xog ka heshay kulanka labada madaxweyne ku saabsan oo sidaa darteed ay Twitterkeeda ugu faafisay fariintan kulanka labada dhinac ee Hargeysa iyo Muqdisho ayaan ilaa iyo hadda xog rasmi ah laga hayn marka laga reebo labada madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo oo kale Xasan Sheikh Maxamuud inay 8 December isku arkeen magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaasi hase yeeshee sarkaalkan ka tirsan wadanka Kenya ee bartiisa Twitterka fariinta ku faafiyay ayaa waxa uu adeegsaday erayga dib u heshiisiin taasi oo gelinaysa kulanka labada madaxweyne Mugdi iyo Madmadow badan oo ay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhalinayso inay su'aalo badan iska weydiiyaan xukuumadda Soomaaliland ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin kulankaasi dhexmaray madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed